iyay ilaahay baynu mahadnaqaynaa mar koowaad iyo mar labaad iyo mar saddexaad. Mar labaadka waxaan salaamayaa, salaam waa laga dhirko looma baahnaan ba u malaynayaa madaxda qaranka inoo timi ee ka soo aftay wasaaradda tacliinta, madaxda heer gobol, heer degmo, oqonyaanka oo dhan, ciidamada qaranka, haweenka iyo dhallinyaradaba. Waxaan kaloo salaamayaa jaamacadda madaxdeeda iyo ardayda, kuwa qalin jabiyey iyo kuwa kale ee joogaba. Waxaan leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Alxamdulilaah, kolley xogogaal qofku marka uu yahay inuu ka yar sheekeeyo waa loo baahan yahay, laakiin weli halkii la doonayay mana joogno mana dhowin. Markii ugu horreysay waxay ahayd, waan xusayaa anigoo ka maayara degmada Xeergaabo, ragba imaimane hablaa yimi dhul doonaya oo iyo jaamacad baan ka dhisaynaa, naa waxba dhisi kari maysaan. Maxaa wada hablo kooban bay ahaayeen, way badnaayeen runtii, dhowr iyo toban hablood bay ahaayeen. Waxaan guddi baanu nahay, jaamacad baanu dhisaynaa, waxaadna siisaa dhul. Naa dhulkii burbur baa dhacay, waa la wada haystaa, dad baa ku habsaday, bal waan saan tegayaa iga warjiga. Waan saan tegay, nasiibkii wuxuu noqday inaan halkan oo oodan oo loo oota beero aan imaado, dabadeedna aan isugu yeedho, aan gaarsiiyo madaxdii guddida gobolka markaa joogtay oo madax ka yahay iminka guddoomiyaha Cali Cabdi Hurre oo iminka jaamacadda madax ka ah, markaana ahaa guddoomiyaha gobolka Sanaag. Waragabdhaa iimiyo raafkan ka dhaqaaqi lahaaye, bal ina keen halkan aanu nimi. Arrintii baanu galay, waa noo suura gashay, weli dhul badan ma hirgelin, waa la haystaa. Laakiin intii markii suura gashay, waa intaa maanta aynu joogno ee jaamacadda ku magacaaba. Hablaha aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa. Waxaan leeyahay ilaahay miisaanka xasanaadka ugu daro, iyaga baraarujinta lahaa. Mar labaadkii waxay noqotay, bal jaamacadda gabdhaha mishankeedi ka geliye, dee jaamacaddii waa tuma, bal magacu doona. Halgeysaan tagnay siduu ka sheekeynayay guddoomiyihii hore ee jaamacaddu, waaba naloo diiday, muddaanu wareegayn waxay socoto. Marka waxaa wasiirka tacliinta ahaa Xasan Garweyne, heer badan baanu isla marray, dadku barbaraanu soo rara baanu kuli, barbaraanu keenna walilaahi ka boqo baasha ogolow. Abrahan Suur wuu ogolaaday, waa lagu mahadnaqay. Sidaasay ku timi, alxamdulilaah way bilaaban tahay, laakiin weli waa hogadii reer Sanaag. Waxaa iskaga dhacay caruurtoodii, jaamacado kale baa jira oo ka tacliin sarreeya jaamacaddan gobolka Sanaag ama jaamacadda Sanaag. Arrintaasi ma garanayo si ay ku timi, laakiin waa wax jira weyn. Weliba inta ugu bariiska haysata ee ugu ladan caruurtii waa jirtaa jaamacado kale aan gobolka ahayn, ama dhinaca bariga ha noqdo ama dhinaca galbeedka ha noqdo. Waxbaa ku yidhi aan dhulka kala geyno, dad kooban haddii ay yihiin macallimiinta, haddii ay yihiin madaxda jaamacadda, haddii ay yihiin ragga waxgaradka tacliinta mucallimiinta, hadday maamulka, dad kooban baa ku dheggan jaamacaddan inay jirto oo socoto. Laakiin intooda badani weli ma baraarugsana oo ma oga jaamacaddan inay la mid tahay jaamacadaha kale. Mafsuud kuma yahay anigu tirada marka la sheego, aad baa qalbigaygu mafsuud kama aha. Tira intaa ka badan boqol jeer oo reer Sanaaga jaamacada kale buuxiyey ayaan ogahay. Hadday cilmi noqotana, kama cilmi badna kuwa ina soo horfadhiya, kamana sayi wanaagsanaa.
لكن عقليه من بينه وده علي والناس إن بدلنا وكذا علي إذا الكوان تقوله وتجي شغلنا قلنا ولا قمر من إن شاء الله هو حركيني إن بقول الناس هاي نجي رأسنا يقربها كيمي البروفيسور كديني شو البروفيسور كيبا إنه كام عضو أبو وعن شارع ثنا نصرو قابو على مثل رأي نقفرن با أنا وهاي ثنا نصرو قابا عن شارع وهو نقول شو كل ديو إنه ثنا نقول كقصته والله بعيا يا بابي كلا نو كان ثي لكن ثنا نقول كقابا عن خلاه أنا يا ليه إستغنا إنت أصيان وجدنا يا بروفيسور كا كما أن هذا المكان هو الذي يحصل على المكان الذي يحصل على المكان الذي أوقف يا درن، مركان روس يشيعه، وأنا أوقف ربعي، وأنا أوقف يا درن، لكن تبايشو، إلى أي باب وضع، وهم بركة ناير تبايشو، شو شيء شو بيدن الله، وأنا هذا هو ما أدنى خيا، لابد من دين كها، عثمان في كرسورك، هالك كارلين، وحن أجا، إلى وش اللي بديكين. وكم من تدين إنه حصل بحال رنتي وأوتي البدين وأكود ذالين وأكم من تدين آدي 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 ما نغيا وحنا لا يهاي إلا ميساك حسنات قايدين قدروا لا أرقى بجينا بالكود مي إلا يجينا بالكود أي الله أن وحنا كنا قولا يا إنت غريب كميسي ومن ثم نقل فردها هذه أدنى نمبرين هي بقول كي بقول غوريشان اللي هاي كي ترك يدل كان فعال لا يذكره أكون يشبينا ولا عكيرة إذا كان عاد كبحة أرجعه إذا كان غوريشي إذا كان عاد أرجعه كبحة هذا كشيرة أنت إذا أي بدر هذا بشيرنا بدر الله الكريم أيشان معذو سنادان وعلمي وحلقوه له وأن هبر وحلقوه له وأن وستوى وحلقوه له أنه لا يكبر لنا والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته